السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتي ومال سنينة وانيقو عبد الرزاق ليقليقتو meeshaan naga daawanaysaan waa Cabdi Channel oo aan uga hadalno arrimaha kala duwan oo aan isleenahay bulshada ayay wax u tarayaan. maantay xoogaa waxaanu ka baxaynaa arrimihii dhabdhabtaha waxaanan galaynaa xoogaa waqti qaadasho. marka maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago arrin ku saabsan bilaadanka iyo waxyaalaha ka dhaca adduunka oo la yaab kale. maanta waxaan ku soo qaadanaynaa 10 caruur ah oo la dhashay waxyaalo qawaariqul caada ah, waxyaalo cajiib ah oo siciyaalka kale la qabinin. haddii aad ku cusub tahay janaalkan fadlan subscribe garee gambaleelka taabo si aysan ku dhaafin waxyaalaha aan soo dhigno halkan. comment ka bixi haddii aad ra'yi qabto. waan mahadsantiin ku soo dhawaada. haddaan u galo ilmaha koowaad oo la dhashay waxyaalaha lala yaabo waxa weeyaan wiil Philippine ku dhashay oo 9 sano jir ah. wiilkaasi wuxuu sida caadiga dadku waxay leeyihiin 36 ilkood, laakiin wiilkaani wuxuu ku dhashay 300 oo ilkood baa u soo baxday kuma dhalane. markuu weynaaday afkiisa sida sawirka ka arkaysaan 300 oo ilig ayaa afkiisa ka soo baxay, taasoo dhibaato weyn u keentay. wiilkan ayaa hooyadiis waxay ku guuleysatay inay lacag u aruuriso, kadibna wuxuu galay 6 operation ama qalliin si uu afkiisu caadi ugu soo noqdo. sidaad aragtaan ilkahaas saasay ahaayeen kadib intuusan gelin operationka. ilmaha labaad oo waxyaalaha lala yaabo u dhashay waxa weeyaan cunuga la yiraahdo Mount Barganoff. wuxuu ku dhashay oo wax lala yaabo ah sunniyo dhaadheer. sida sawirka ka arkaysaan sunniyihiisu way dhaadheer yihiin, qaarna waxayna gaarayaan baa la yiri ilaa iyo daanka. ilmaha saddexaad oo waxyaalaha qawaariqul caadiga la dhashay waxa weeyaan Ava Clark. aabaheedii hooyadeed waa madow, laakiin sidaad arkaysaan ayadu waxay u eg tahay sida tan. waxayna ku dhalatay waxayna ka raacday kaliya aabaheedii hooyadeed oo ay ka raacday tinta duuduuban. Ava Clark waxay qabtaa albinism, taasoo khatar gelisay inay indhaheedu ay indhabeesho, laakiinse waxay noqotay qof caan ah waana model maantay. ilmaha saddexaad waxaa la yidhaahaa Elisa Tan Robert. Elisa waa ilmo aad u caqli badan, IQ-geeduna waxaa la yidhi wuxuu gaarayaa ilaa 156, taasoo ka yar kaliya 4 dhibcood ninkii adduunka ugu caqli badnaa oo la dhihi jiray Einstein. gabadhaasi Elsa la yiraahdo markay jirtay 5 bilood ayay bilowday inay gurguurato. markay 8 bilood jirtana way ordaysay. 10 bilood markay jirtayna waxay aqrin kartay magaceeda. gabadhaas markay 2 sano jirtay waxay taqaanay magacyada caasimadaha adduunka oo dhan. Elsa waxay ku jirtaa nambarka 4 ciyaalka la dhashay waxyaalaha lala yaabay. lambarka 5 waxa weeyaan Khalood Garcia gabar la yiraahdo. Khalood gabigeedaba waa 500 oo gram, sida sawirka u jeedaan waa qof yar oo aad u yar. dhaqaatiirtuna markay dhalatay waxay sheegeen in ay kaliya noolaan karto 1 sano hadday ugu badato, laakiinse haddeertaan ayay waxay buuxisay 5 sano. Khalood Garcia waxa weeyaan jirkeedu aad buu u jilicsan yahay, waxayna la eg tahay xabad jiir ah bay la eg tahay gabigeeda. waana sidaad ka arkaysaan sawirkeeda. ilmaha lixaad oo aan ku soo qaadanayno ciyaalka la dhashay waxyaalaha qawaariqul caadiga ah waxa weeye gabadha la yiraahdo Miliana Worthy waxay ku dhalatay sidaad u jeedaan food cadannimo.
markay dhalatayba waxay lahayd tin cad bay waxay ku lahayd madaxa bartankiisa sida sawirkiina idinkaga muuqata taasoo la yiri waxa weeyaan waxay ka keentay fir hore oo haddeertan dadka waxaas lehba ma noola laakiin ayadu waxay ka firsatay meeshaas gabadha la yiraahdo Miliana Worth waxay noqotay ayaduna modeled oo tinteedaas cad waxay u keentay inay noqoto qof ay ka daba dhacaan dadka ajansiyada modelada waxayna xayeysiisaa dharka ilmaha toddobaad oo aan ku soo qaadanayno tirada barnaamijkeena waxa weeyaan gabar la yiraahdo Jara Lijalana oo ah gabadha adduunka ugu qurux badan siday sheegeen dadka arrimahaasi ku xeesha dheer gabadhan ku dhalatay Nigeria hooyadeed ayadoo yar ayaa hooyadeed waxay go'aansatay inay sawir ka qaado oo ay dhigto Instagram-ka kadib wax yar kadibna waxay ku heshay 500,000 oo like taasoo keentay inay caan noqoto ayna ka qayb noqoto ilmaha modelada ayadana ilmaha sideedaad oo aanu ku soo qaadan doono barnaamijkeenan aanu ku soo bandhigayno ciyaalka la dhashay waxyaalaha qawaariqul caadiga waxa weeyaan gabar la yiraahdo Niriana Albina sida sawirka idinkaga muuqata waa gabar aad u cad ayadoo dhan oo waxay u egtahay sidii barafkii laakiin labadeedii waalid oo dhalay waa dad jirkoodu uu madow yahay ma aha madow Afrikaana laakiinse waa black skin colored waxay yiraahdaan weeyaan gabadhani way adag tahay markay la joogto waalidiinteed in la yiraahdo way dhashay waxa dhalay waalidiintan iyo walibana walaalaheeda kalaba sidaad u aragtaan gabadhan walaasheed saasay u egtahay ayaduna saasay u egtahay gabadhan ayaa sidoo kale ilaahay wuxuu uga dhigay kaduwanaanshaheedaas ay ka duwan tahay walaalaheed iyo waalidkeed mid ay ku soo saarato bariiskeeda waxayna ka mid tahay modelada ayaduna ilmaha sideedaad sagaalaad run ahaantii waxa la yiraahdaa Tessa Evans kumaysan dhalan wax san ah sanba male sidaad u jeedaan oo waxba ma urin kartaba Tessa Evans waxay hadda hooyadeed u qalqaalinaysaa sida u heli lahayd lacag ugu sameeyso san 3D ah si ay awood ugu yeelato inay mar labaad mar ay wax uriso sankaas ayaa wuxuu noqonayaa hadii loo sameeyaba mid labadii sanaba mid mar in la bedela noqda ilmaha tobnaad aan ku soo gabagabeynayno barnaamijkan aan ku soo dhigayno ciyaalka qawaariqul caadiga la dhashay waxa weeyaan ilmaha la yiraahdo Jihad Kumar oo ku dhashay wadanka India Jihad Kumar markuu dhashay wuxuu ahaa ilmo caadiya laakiinse markuu jiray asagoo yar ayay waxay u cunayay cuntada sidii ilmo 10 jir oo kale ah Jihad Kumar wuxuu noqday ilmo aad miisaankiisu u sareeyo kadibna waxa dhibaato ku noqotay markuu seexanayo inuu neefsado haddana waalidiintoodu waxay aad uga walwalsan yihiin caafimaadkiisa waxaan rajaynayaa barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan maalinta break kaga qaadano intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa haddii aad ka heshay fadlan like garee channelka haddii aad ka heshay fadlan like garee channelka subscribe garee tan iyo intaan dib dambe isku arki doono أمانة الله السلام عليكم